بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، كليب أمر جنسة يجعل هذه أمد مسلمين ندير qasatan qoomiyada Soomaalibantu meel caalamiga iyo roogan badana kilibkanayto may indiroy waalidintii oo Soomaalibantu oo anigana kamid aya waalid aya waalidinta Soomaalibantu mas'uuliyad oo xoog ah yani hilsaariyan luqada inkraali ahaad haddii gefo fahma macnaha fahmaasan walaaga anig jeede laakiin may jecelya ina luqada mayma isticmaalo sifa nin walbo fahmo. Dhibaatooyin fara badan magaaladooyinka kokoyow kidiyoy magaaladooyinka kidiyoya oo dhinaca youth generationka dhalinyarada ilmaha tiinka kidiyoyt marka dhibaatooyinkaasne mankooyoyto xal famil mankooyoyto mankooyoyto nin cala nin oo waalid ah nin cala nin owlaad dhali iyo ankooyoyt macnaha shar haddii kooyow ay nkooyoyto ay dhalood nin owlaad gabe iyo ankooyoyt biyo haddii kooyow dhib ala dhibkii oo macnaha kooyoe nin ay dhalood leen kooyase deb haddii kooyo dagaal haddii kooyo ama walaagi kooyo ba oo shar eya nin ay dhalood yan kooyoe nin single eya man kooyoyto marka ay dhaloodne khaasatan dhinaca maamooyinka badanaa maamooyinka iyo macnaha dhib et may maamooyinka dhibman eeta sababtoo unu aaw ahaan dhibni nagadaase ilaakiin sidii uu macnaha maamada anku murugaaso aawyaalka saas manku murugaayan marka hadda dhibaatooyinka hadda dhiyoyta maywa dhalinyarada oo macnaha Soomaalibantu faraka bax nagadeen may isku weeroyena new generation markaad iska dayto inaad wal isheegto may kidhoyena you are in old school we are the new generation we are in the 21st century ilaakiin meeli iyo galooyan iyo meelis jeeyoyan ma fahmooyan iyo naftadiyo marka walaaliyaal maamooyinka mana may jecelya kiliibkanayto nin cala ninkii muslun ah hala sheegareeyo sifa xasuusinta macnaa isxasuusiyoyna ina nin walba arrinta deero hadda dhalinyaro dad Soomaalibantu may gaweena dhaqan unu aan lahayne iya gaweena dhaqanka unu aan lahayne may nagadeena gengistayaal may nagadeena xashiish dhuuqyaal may nagadeena mustika dheeliyaal may nagadeena facsharaadki inku xumaayti iyo geegi dhalinyarada ka faraqaada macnaha ka qayb qaadideen khaasatan Soomaalibantu dhalinyarada Soomaalibantu facsharaadkan ku xumayd iyo macnaha ka qayb qaadideen marka taasayto may cudurun eta ama kansaran eta communityalki oo Soomaalibantu oo sharafta lahaay taas may halaayoyta sharafti Soomaalibantu dhalinyarada markii iyo saas nagadeena oo dhalinyaradii oo lanku filay ina nagadan dadkii hogaamiyahayaashi oo beri ilan waalidkayno Soomaaliya soko bahen Mareykanka kooyen mudadiyo hadda dareeroyta ni dhaafoyan xabad xabad baxooyan generationkii oo hadda soo bax lahaay oo macnaha horhayaalkii jidki waalidkii oo mari iyo mar lahaayen geegi may nagadeena jidki waalidkii ma marooyan may marooyan jid oo macnaha oo ummadda muslimiinta dhibn et group may weldideena group yaal oo macnaha diimeed aan ahayne grubyaal oo gengistanimo ma weldideen taasne unu iyo dhibnin aya marka
selanko hortege hortekta maywa ilahi halan nagado shar markila arago shar la hortege dib markila arago la hortege ama nagane shirka ama dibka keli maylan ko hortego e marki oo dibku macnaha family keli hal family maya walaalka hadii dhinaanshi halaawo adina dibkas ki deeri ilan adi waalid waaye dhinaanna gabta may deeg jiri la dhahaw gewerti dereska hadii uur gaado ama anko gosholo sababtoo adina gewer gabta beri gewertana uur gaadase marka geegi dhinaanka dinanki dereska ama dinanki walaalka ama dinan oo Soomaali bantu oo macnahan kamid ay hadii iyo macnaha dibki dhiyo adi amaanka faraxda dibkaasayto sababta adina dinan qabte marka dhibaatooyinka hadda magaalada ka dareerta magaalooyinka wadanka Mareykanka waa dhibaatooyin oo macnaha hortegku baahinta hortegtasna ay soo biye qoomiyada muslimiinta oo Soomaali bantu khaasatan odayaasha iyo waalidiinta iya hortek suubiyaana odayaasha culumaauddin iya macnaha hortek suubiya may wa quraanka la nagade yaasin quraan la akhriye quraanka la badiye ama nagato macnaha in quraan directi nagato ba bil ama week ama walwalbo ilan shay markii dhiyo maylan suubiye duca lan suubiye shar markii la arago horteg la kusubiyo maywa duca la kusubiyo ilaahay la magan gale marka magan galka ilaahay ama magan galka allah subhanahu wa ta'ala nan garabe wa quraanka uu nagano quraanka ducayaal uu basano minimogi somali bantu badana mustika kubuhe mustika na markadi subito mininka macnaha ka dhaha dhegeen sidoyte ay un weeroyte sheedan yan weeroy mel sheedan rooge khaira rooge khair ma roogo malaa'ika sokalas malaa'ika masokalam ilaahi rahmadi sudegay masudegaw sababto meshas mustika munkar iyo walaal ka dhaha weeroway marka taasayto maylan baahin ina macnaha unu and bedelno bedela subino minimogayno quraanka la kabadiyo wacdiga la kabadiyo dhaloogi wacdiga iyo quraanka dhalooga mininka ama nagane bil yaal saddex bil afar bil adi sugoyta ila dhinaankin ka xanuunsada amaan sugto dhalooga at least wiigi fadeesi quraan saar wiigi baadi fadeesi dhalooga quraan saar ehe haddii adi awooda sone mininka quraanka markii hata iyo jiifidan quraanka mininka xadareero boqol iyo toban afar ka hayska dareero waqtiga jiifidooyan macnaha sharta badana iyo xamiin dareerooyt marka quraanka mininka markii ay 24 hours ay ka dareerayte shariyal fara badan macnaha difaacayte adi abaka quraanka kitaabka markii aad akhriyayte shariyal fara badan macnaha adi kinso dareeray ama familka san dareeray macnaha difaacayte laakiin mininka hadii quraan malaka akhriyoyo walba malaku suubiyoyo walba la hilmami mustika ama shay of khair an lahayn mininka ka dhax dareeroy bas mininkas faa'ido ma dhax galaw ununa minimo awlaad ka dhahayne oladayno example unu yam ena example ka tu unu gegi da oladayno unu walma tusuyoyno jit hak ma tusuyoyno bes unu kuwi khasari nagadasi sabto olade iskool ka markiw subaho sahib yal ka gabe iskool ka datis sahib yal ka gabe sahib yal ka iskool ka gabe na sahib fayla ma eh lakayawa sahib o maana hashishuduk ah lakayawa sahib o munkar gurbandel ah ama la kayaawo saahib oo tuug ah ama la kayaawo saahib marka dhaloogaanayto haddii dhaqanka mininka la kahay dhaqan diimeed aan ahayne bis saahibki oo banaanka easy ka nagada ina usu dulmiyo jidka dhaxba ka dhaxbiyo laakiin dhaqanka mininka haddii nagada dhaqan oo quraanka iyo sunnada nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam nagado bis dhinaanka sidii macnaha saahibkaasayto oo banaanka usu jidka ka bii lahay maana hogaayir ilaahi difaac suubiye marka dhaloogaayno salaad halaga tarbi maana halaga qasbiyo hala toosiyo dhaloogaayno quraanka muslim ene somali bantu mininka datis dhaloog quraan hala saaro ama nsugto dinanka ko jurido
amma an suqto jiriyalka sharciyeena jiro may eeyna qaluubta ka dhax jire jiro may inta may jirta masqanta ka dhax jire jiro may jirta macnaha jirka ba makan ka dhax baxayna taasna kamid eta jirooyinka macnaha dhinaanka dhulmiga jidka xugta aan tuusiyo laakiin salaaka badbaadiyo quraankan dhaloogi quraan hala saaro quraanka daaiman hala kariyo at least weegi dhinaanka quraan hala saaro weegi maalintii iskuulka aan baxayna sabti ahaada ba isniin ahaada ba talaad ahaada ba adi weegi ama iskuulka dilo kasto nagaado dhalooga fadhiisi haddii adi macnaha quraanka aan fahmayna bas dhalooga un weer ene sheekh un weer mininka quraanka dhalo hansaaro adi dhalooga kuli aawkii maamadii nin walbo fadheeda quraanka halisin saaro sharka saas laka badbaadiye tiisa kale quraan waalidiinta mininka dhatis waalidiinta ayo aawkii doodka dagaalka rabshada yaraaya sababtoo may aragni minin haddii ay aaw badanaba isdoodayan rabsha aan ka dhammaadayne xishmad aan ka jirayne ixtiraam aan ka jirayne dhinaankii hegiso ka koraw dhinaankaasaytoo may nagade dhinaan oo macnaha oo xoogaa yar masgantis maraga sababtoo dhinaanka ay aaw markii isjibaawayan ama doo iskana nagooyan may dhiyowe dhaloogi kuli dhegaynsadooyan dhalooga arrintaasi ma jecliyooyan marka my affection subjective psychology masqanta macnaha qasoyt dhinaan geegi aadis la tumaw jecelya ma jiro ama dhinaan geegi aadis la caayaw jecelya ma jiro dhinaan geegi la aragaw lamada waalid isdoodayan ina macnaha mininka dhatis ka dhac aragan dhalooga ma jecliyoona arrintaasayto halayska taxadaro haddii arrintaasayto dhiito mininka dhatis iyow si degdeg ahaan maslaxa la suubiyo sababto yoba sheydaan soo dhexgali arrintaasna infection suubiyoyt xamiinkii markaad jiifidaytana nin walbo khaluubtiis uido saafi ah hala jiifido tiisa kale maamooyinka maamooyinka maysinku tuugoyne dhalooga duca halan tuugo ilaahay inku tuuga maamooyinka khaluubtin qalbiyaalkin fura qalbiyaalkin fura maamooyinka qalbiyaalkin fura sababtoo dhaloogin dhaloogaanayto laysimaayan qalbiyaalkin fura qalbiga maamooyinka haddii aan furinayne dhinaanka ma toosaw marmarne hal sheysinka dardaarame carabkaanayto istaamaaloytan wax adi idhibti ama dooyaalka marmar isin dhahoytan adi dhahoyte ma imaloyate walme ee laakiin lakayaawa saacadda samaawaadka furinya dhinaanka adi kadhati sheydaan waahid ama kufaar waahid ama adi doo kadhati ama ilaahay saanha ala saanha kiweelo carabtaasayto adi saas saacadda suubiyoyte dhinaankaasayto lakayaabo saacaddaas adi saas dhahoyte samaawaadka furinya ducadaal rayda wey adi waalid eta waalidne badana mayla koraw inaad isticmaalto shey oo macnaha dhinaanka oo kheerin ayaa ilaahay dembi macnaha dembi dhaafle dhinaanka aan ku tuug iyo jid kheerle aan ku tuug dhaweyte marka muhiimadda mayla ninka baahinya waalidka carabkayno khaasatan maamooyinka sababtoo ducooyinka iyow la aqbalaw emergency la akbaraw waa duco oo maam oo waalid ah oo dhinaansho intuugaw waalid ducadii haddii dhinaansho intuugaw dhinaankaasayto ducadaas iyo emergency nagadaasi marka muhiimadda khaluubta hala furo muslimiinta hadadaalan maamooyinka haddina tiisa kale maamooyinka waddan cala waddanka isin roogtan communityyaalka khaluubtiyo ha isku furan communityyaalka khaluubtiyo ha isku furan communityyaalka khaluubtiyo ha isku furan kan mashunguli waaye iyo kan maxawa waaye iyo kan shaweele waaye iyo kan sijuuyi xamarey waaye iyo kan saan waaye taas halaka dhaxbiyo kuligaynu may ena muslimiin kuligaynu may caabudoyne allah subxaanahu wa tacaala kuligaynu ayni abuuri allah subxaanahu wa tacaala kuligaynu may ku koyni hal meel ya ku koyni aadam iyo xaawa aadam iyo hawa ku koyni qawiil iyo kan saan waaye kuligaano ummaddii muxamed sallallahu calayhi wasalam ena marka waxyaabooyinka qabiileed dhaqameed oo macnaha communityyaalka ka dhex jiran haddii ka dhex bii waytan haddii ka dhex bii waytan nabed magaalo community walba nabed ma lahaadaso
dalogaino no sidumayan. Dalogaino sidumayan durkane si galayan. Malin walbo dip maanaha ken tafauti koyas. Haddi dhaqanka en qabiiledka ama dabeecada qabiiledka uno dhaxbihi wayno communityalka. Communityalka halko haddi uno nagat wayno. Arintan si sheewe wana si deya wili deya. Community walbo, wadan walbo, magala walbo, jiro oo cancer mayki jiro oo qabiiled mashuunguliyo maxway. Arintaneytu haddi isinka dhaxbi waytan. Communityalka dhaloogan uno matoosi karno. Mana toosano laakin haddi arintaneyto halko unu nagano halko haddi unu mid amana hal qabiil nagano hal diin Allah subhanahu wa ta'ala aabudayne wana sunnadi nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam unu haysine haddi unu jidkas ka dareer wayno unu wili qaloobtayno dhaxgelino kam mashuunguli waaye kam mahaway waaye kan saan waaye kan saan waaye unu haddi unu si dhaxgelino wallahi summa wallahi dhibaatooyinka hadda dhiyooyan ma ee ka badana la arag doonya dhinaan waalishi dil la arag doonya haddi been maloytan sababto dhaqankayno muslimnimada kuli dhaafni dhaqankayno muslimnimada dhan dhaafni marka muhiimka oola ninka baahinya fadlan muhiimka la ninka baahinya ina ilaahi nagano culumaacu diin arintaaneyto mas-uuliyadan culimmada diinta hirsaarinta ina dadkaaneyto iskasheena markii araga meel dhib ki jire oo macnaha dhib qabiileed ama dhib wala ummada la iskasheeno la dhaho walaaliyaalo ene unu kuligaino halko ena kuligaino walaa ene muslimiin ena kuligaino hal diin gamne haddii la karwaayo bis adaabki Allah subhanahu wa ta'ala diyaase adaabkine dhaloogayno ma control karno dhaloogayno ma control karno dhalo no farbahayan ilaakin kuligayno haddii halko unu nagano dhaloogi ba oo aan dheegayno dhegooshe kaas iyo maxaway eeyana ama kuwaasaytu mashuunguli eeyana dhegooshaytu aan dheegayne بس إلهي سبحانه وتعالى خلوت مركونو صفينو وذجر نغانو حلقو أنو نغانو بس الله سبحانه وتعالى رحمة ديسنة سدقاسة كولي غاينو ندواتوينكو معنى أنو أراغويني كولي بدبادانة لكن هدي معنى جد كانيتو أنو حتى كجيرن حلقي مريكان كويني حلقي مريكان كويني إلا حد ميل أنو روغني مجيرو ميل أنو ديرني مجيرنو أنك أحايني ميكا دحجيرني qaloobtayno may cudurki jiraaday cudurki oo macnaha qabiileed iyo dhaqameed iyo oo fakhsharaad iyo qoomi cudur qoomi dhaqan qoomi oo dhaqan uu aan lahayn rano hool uu ijaarno munkar ka dhaxdeelno diinta Allah subhanahu wa ta'ala doonka seeni illa had meel uu ogeegi la sheegaw ma jiro kulligaayno wiinay nin walbo may nagani شخصيات شخصيات نيم والبو شخصيات عمد دان كومينيتيال كدان ودان والبو هلا سيدو ميل والبو هلا سيدو والبو معنا حالكو كوكودو يريان كومينيتي سومالي بانتو او حالكو كوكودو مشونغولي مهوي اسك جرينا يريان مركا ديواتو انكو انو حتى نينكو كويوي او بادنا دالوغينو كنترول واي سينا ونو معنا خلوبتينو ما اسك في انتو خلوبتينو ما اسكو توسينو خلوبتينو هدونو اسكو توسينو هدو اسكو توسنو حالكو نغانو دالوغينو كنترول كارني دالوغينو الدين تتوسي كارني رحمة الله سبحانه وتعالى كويسي رحمة الله سبحانه وتعالى مداريو نصر من الله وفتح الخريب آيات الله سبحانه وتعالى مركا النصر ده difaaga ama nasrada Allah subhanahu wa ta'ala mano dheeryo laakin Allah subhanahu wa ta'ala rahmadis makoyaso ama nasrudis makoyaw illa unu qaloobtayno istoosino qaloobtayno halko nagano qaloobtayno diinto nagano mashunguliyo mahawayi walaagan wasaqtan unu kadax iska dhaxwedne illa unu kadax biino halko nagano markaasayto oo communityalkayno toosayna wana dhaloogayno no toosayan laakin hadduna ka dhaxbiin dhaloogana gengista meega ilmoota de jeel ka dhaxjiran jeel man ka dhaxjire dada dili jeel man ka dhaxjire ena qori la ka gabad jeel man ka dhaxjire xashiisha la ka gabad jeel man ka dhaxjire wal suhaadi jeel man ka dhaxjire walaagastan waa cadaab Allah subhanahu wa ta'ala unu ninsheeni
ta sai to ne adik makin koine anina ma in koine community dan o Somali bantu koiti wana community Somali bantu dan o dipen et willi si darerase si darerase marka Somali bantu mel ala mel isin rogtan mi halko halanagado haddin nebet Allah subhanahu wa ta'ala lam bahinya halko halanagado Allah subhanahu wa ta'ala qawmi ma bedelaw illa qawmi da us iyo abasho isbedelan iyo abasho isbedelan wa ayat Allah subhanahu wa ta'ala qawmi Allah subhanahu wa ta'ala ma bedelaw illa iyo abasho isbedelona haddi iyo isbedelan khal edakan ki bedelan dinta Allah subhanahu wa ta'ala jidka kagabadan wa'atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu haddi iyo ma'anaha jidka ayat sayto rahan بس الله سبحانه وتعالى رحمته ستغاسه دالوغاينو ديغايان دالوغاينو توسايان دالوغاينو ديباتو دان ما ارغايان ديب دان ميل ما ارغايان حد لكن جيكي دالوغ فركا بح نغادن سومالي بانتو دالوغي بادنا شيق اهاو شيق انهانه معلين اهاو معلين انهانه ولا قربت نغو dinanga ko far bahile sababta adab haddi adab Allah subhanahu wa ta'ala koyayte man koyayto anema adim makabad badan sababta adi sheekh ayta no kisa sin sheege qoomi jiraayti qoomiga sayto mike jiraay lama ruh oo dinta Allah subhanahu wa ta'ala si toos un gabadan wana salaad mak war dinta Allah subhanahu wa ta'ala dirto ke jiraayn laakin qoomiyadiyo ama dadki kale oo ila deganyan tereso communityal ka faasharaat mooyane walkal iyo suubiyoyan majiro Allah subhanahu wa ta'ala halaq antiri afarta malaa'ika lantiri Israa'il Israfil Mikaa'il iyo Jibriil malaa'iktayalka Allah subhanahu markay meedas tuuradas iyo seeden Allah subhanahu wa ta'ala ka beena ya Allah tuuladan adani dirta ina unu halaaq no tuuladanay to make jireena lama ruu oo macnaha diinta oo dirto ngawadeena markuu halaagoon lamada ruux may soo biina Allah subhanahu wa ta'ala may dem kulli shu halaaq ma'al iyo kadar مع الإيو كدر واي سببتو إيو دين ترهويا والوال بسومي تدك كالن والمان شاقويا مركا علماء دين مسؤولية نساريني أمان داني أني أني شاقة إيه والمان إنك جيرو دالوغي أني أباكي غابدي دالوغي أني إنك جيري سيوار بو نغو حلاقي الله سبحانه وتعالى هدي كويو مع الأدي كدر سماس بمعنى لنانك ama diwatoin ka hadu nune haisine nin walbone kidiyase nin walboga diwatadas kidiyase illa unu isbedilno illa unu Allah subhanahu wa ta'ala wadan walbo mel walbo isin rogtan Somali bantu hala isku koyo ene dua hala subiyo masajid ka dua hala kusubiyo illa hala isga ansiyo wada jir hala nagado Somali bantu wadan walbo isin rogtan masajid walbo magalas skuroy hala isku koyo hala iswero ereng hala goryo dua hala weldido khalubta hala isnadifiyo saas ya rahmada Allah subhanahu wa ta'ala ninkoye lakin hati saas la wel wayo diwatoin ka gege dalogayno jelka kadamadoyan dalogayno lanagoye badana dalogayno lanagoye jelka kadamadoyan diwatadan manoharaso wana si darera sele marka maamoyinka hadii maamoyinka qalubta badana ani hada ay la kooday maamoyin sababto unu megel koodane laakin waru nu subiyone mal hadda koodane doogayno waato biyo to tomala dobile ko isdeerane koodane war unu gabadaano ilaahi awori majiro message kan ay indareerte maamoyinka indareerte maamoyinka ising Allah subhanahu wa ta'ala bilansin kidigi laakin qalub maskan lasin si maskan isin oo walka gaadaasan walku fikraasan wal ad am talaabuka gaadaasan ilaahi sinsi mel walbo isin roogtan bil aame iswera
fadeetida ila wal halasku aruriyo masajid ka halasku koyo duu halasku biyo munkariyal ki magaloyin ka lakwedine munkariyal ka lakwedi hal rojiyo macnaha geegi managadaaso geegi duu ala suubiyo berine munkar la deeloy hal rojiyo munkar ka badana oo magaloyin ka lakwedi sharara iyo walaakan mustika iyo walaakan iyo iska taxadara iska badbaadiya hal rojiyo hal yaraayo tartiib kala rojiyo rahmada allah subhanahu wa ta'ala saas ninku kooye ilaakin haduu nu roji wayno unu saan le arintan dareerno bis unu meelin jeedne meel fayla ma eh beri dinaanki adiki so dacweeye waalid ah dinaanki adiki so dacweeye waalid ah sababtoo mas-uuliyadda waalidnimada ma kasoo bane ihi wal walba ilaakin ninki wal toosiyaay allah subxaanahu wataaala waay markii unu awooda la noobadi awooda maywa sharka haddii unu noobadato ilaahay hala nagado walaagii dhibaatooyinka manaa sheenaona haddii unu aragno hala isku roojiyo marka munkaryaalka badana unu wedne magaaladooyinka ku wedne hala roojiyo hala gaabiyo arrin qabiileedka unu wedinne oo macnaha khaluubtayna aan isku faylinayne hala nadiifiyo taas halku hala nagado wada jir hala nagado haddii unu nagad wayno bistu unu khasaarni nagadaane marka maamooyinka message-kan aan jeedde maamooyinka meel walba isin roogtan meel cala meeli isin roogtan isku kooya haddii isku kooytan arin macnaha gacan hala isiyo maamooyinka gacan ha isiyan dembi dhaaf ha tuugan ilaahay hala nagado ehe duca hala suubiyo masaajid hala isku deeru masaajidooyinka hala iska deero minan hataa malan ku suubine ducada masaajid hala ku suubiyo dadka muslimiinta masaajidka ha iska deeran hege macnaha baytullaahi waaye guriga allah subxaanahu watacaala waay haddii masaajidna nagad waayto afadaali hool hala ijaaro dadka hege ha iska gacansiyan dadki saliga nabi maxamed sallallahu aleyhi wasalam hala isku wadagaad ilaahay dambi dhaaf hala ku tuugo tiisa kalene nin cala ninki culumaa u diinta Soomaali bantu salaatul leyl hala dukido nin cala ninkii muslun ah oo culumaa u diin ah salaatul leyl hala dukido ilaahay dembi dhaaf hala ku tuugo shartaanayta oo geegi Soomaali bantu hayte ilaahay qaluubta ala nadiifiyo qaluubtayna dhan ala nadiifiyo sababtoo xaaladda admarooyne xaalad fayla ma ah meelun hadda marooyne waa meel oo macnaha berito kuligayno may nagadaasa dhalo soka dhex baxaase hadda arinta may ka dhex dareerta dhalo ka dhex dareerta berina may nagadaase dad waaweynka geegan dhinaanka la dili beri aanay dhaafe ma dhaafo geega hadaani dhinaanka aan argusha hadaani suubiyo ay sokahe waalid sokahe marka taas yala noo badbaadiyo alla mani deerso hege Allah mani dersu ilahi halatugo muslimino Somali bantu wo Somali bantu hala isku koyo kuligina mail ala meli sin rogtan message kan Somali bantu ndarerte mail ala meli sin rogtan hala isku koyo Allah subhanahu wa ta'ala hariki Allah subhanahu wa ta'ala hala gabado wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu halko hala gabado xariga allah subxaanahu watacaala wada jir hala ka gabado ama la shalbane hadda dadka dhan qoomiyada muslimiinta la shalbahi qoomiyada soomaali bantu la shalbahi nin walba may nagadi bishaksi marka hadda waraabo dhataayna macnaha ka faa'iidaysidooe nin walba bishaksi nagadi bishaksinimadana may sheeni qaluubtayno wasag ka dhex jirte iyo dhaloogayno dumada may nagadoyna mustika dhiil niyadiyo dhan may saariden kuliko dhaloogii nagad lahaayena dhal oo macnaha qur'aan competition kusuubi lahaayen qur'aan competition la kusuubi lahaay codka qur'aanka qiraacada qur'aanka dhinaanka bedelka kus macnaha dhabad lahaay geegi dhalo may nagadi mustika competition suubiyooyen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mustika competition nin walba may dhahoy ani mustikaday hal arago taasina may sheenoyte nin walbo geegaadi may ijaarose besa biyoyte hoola ijaaroyte nina ijaaroyte mustika hege laka dheeleesan qur'aanka allah subxaanahu watacaala may dhehe wamin annaasi man yashtarii lahu walxadiis liyundila an sabiili illaahi bikhayran cilma wayatakidaha qudwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin waa aayadda allah subxaanahu watacaala
خوم يده بنا آدم كميكا تحجيره بنا آدم كميت أيينا من يشتري أو سوبيان بعشرة لحو الحديث دو بين بينا مستكدا وبين وشي بين بينا لينذل عن سبيل الله إن إيو معناه كتحبيان ددك أو جدك كجيرا كجيران جدك حاجة كجيرا إن إيو كتحبيان جيرك دورك كليان أولئك لهم عذاب مهين كواس نمين سوغنات عذاب إنك خمايتي iyan sugnayt marka nin ala ninki mustika heesoy ama nin ala ninki mustika macnaha creation ku suubiyoy ogaaw adabti allah subhanahu wa ta'ala wa adabti in ku xumaayta macnaha geega kidiyaso geega dalogayno qiraa'atu hafidul qur'aan kuwi omana hafidul qur'aan ka noyeryan may geegi badana haysine mustika dadka mustikada حيصوين إيانو بدين لكن كوي حافظ القرآن قوم يدى سومالي بانتو كيريان كمبليتلي يريانا كبسا قوم يدى سومالي بانتو حافظ القرآن مالحاي سيدو أنك أهيني كوي أفريكا والسوك بردين جيجي ميل دينانك خلانجيبي حافظ القرآن قرآن كولك أخريوي قرآن كسان إيا جيجي دينان بدنا ما يرن ما حاي سينو يريانا كبسا كبسا لنا أنكن هدي قرآن كين أخريو لدو والحمد لله رب العالمين عده ما نتهم ما ديك يوم الدين إذا كده قرآن أخريو يبا هسو يبا وال أسف أدي فهما سو ماله قا إيو كاف إيو كا إيو مسار دوو ين ماله يسه قرآن تاس نما يشنتي ونو مذيب ما إنو حلكو ما إنو هدي كلغا إنو حل إنا تاسيتو دالوغاينو بدلمايان دالوغاينو حلقو نغدايان دالوغاينو إلهي عربتا غمفدوداي عربتا نيديونو قلوبتا ميج علسية قرآن كج علسية لكن هدقونو حد سيدا انو حد انا هدقونو نغانو سيد جيركان انو كده حجرنا دونو سيد دريرنو بس وقدام بس دالوغاينو ميك دهي my father he was a Muslim my dad he was my mom was a Muslim يوب هاد معنا افريكان امريكان افريكان امريكان نغادينا دالوغي افريكان امريكان دالوغي نغادينا سوبتو دينان كاتي اراكتو جيجي سلسلة بخول سلسلة قورتان كجيري بخول الكو والك دهجلي بس وال وال بو دينان كهيسوي معناها يو ورا بدي سانواي سانواي إنا لله وإنا إليهم راجعون عذابتي الله سبحانه وتعالى جيجا تكين صدقتو أديغو هي سويته ما يوجيك الله سبحانه وتعالى سكدهاس وانا ما موين كبارغاس ببيو ينبا معنا فرحات بيسا بالصاروي هداد جيجا دتو صدق لمباهينيا مساجد لدي سوي انتا سلسو بيوي بيسا مكسو بحاين ما موينك إلاكين هدي هولك نين او معنا هي سوي اما نين موهوكشي غويوي هول كدتيس ارغاس بخول لما بخول بخول لما بخول كنتون لواتان تومون لغيموي لكن ادي روكسو هيك دت ده معنا صدق الاروري مساجد اللي سوي نين ادي ارغاس ماله مركا الهي الله نتوسيو شلمات كون استعمالوين بيسوين كون استعمالوين وبيسون حوغان سوكشغيني مركا مهمة ماي وإلهي حلان نقضوا فردوا إلى الله فردوا إلى الله وآية الله سبحانه وتعالى حدي والإسكتيتان إسكتاواتان إلهي حلان نقضوا مركا دقون إبنين ديو نا شر ومعنى نوبادادي شرط نوبادادي إلهي حلان نقضوا إلهي حلان نقضوا إلهي دقون نقضوا إلهي جلبوغاينو انجيبينو بس إلهي ماي نقضاسي ونو أتليست إلهي معناها حرمديس معناها إل نحريس نو دي لكن دون النغات واينو كوي قصارن نغادان مركا سومالي بانتو يو مريكان كإلهي سبب ننشاني مريكان كروغن لكن سبب لننكشاني سببتو لننكشاني نمايوا ولا ليالكا هيك أفريكا رفاضو يان مومد مسلمين كالي رفاضو يان داخان كي انو كدريروين او داخان او مسلمين نينك درسكا جي جي هادا دي روك دي داخان كي كدريروين كي دي برن لكياو انا نينكاس انا مسلمو داخان كدراتيس نينكاس كو مسلمو لكن دونو اراغو با دالوغي با معناها ان تيموغي انتا نان جارسينيا
timo mai malayase wal o maanaha get malayase gorte adidinanki usudamba completely warer sinya bis kas dakan muslimet me eh tasne ka halak semane marka muslimin ta dang mai weydiyo e somali bantu khasatan somali bantu ma moyin ka isku koya halas afiyo qalubta halas kanadifiyo ninki o wehel shadib ka qabe ama wehel sha qalubte halas gaansiyo niyada hala safeyo halko hala nagado ilahi hala nagado illa unu dattayno halko unu nagano markas duciyalkayno ilahi aqbale haddii unu dattayno halko nagad wayno duciyalkayno haddii rabne intaaso ereng hala gooriyo intaaso duca hala diro dhaqanka in duciyalkayno mala aqbalo illa unu duceyno qalo in qalubtayno safi nagado unu isku koyno wada jir nagano halko nagano markuno halko nagano areegayno halko nagano bis ilaahay nu tuucadayno aqbale dhaloogayno ne ilaahay jidka sokotoosiye naagogayno jidka sokotoosimaya hartiyaalka jidka sogalaayan laakiin haddii aad unu saale ana zinada magaalada ka badadaase dembiga magaalada ka badadaase heesaale yaal oo isku weeran fanaan iyo kan iyo magaalada ka badan heesaale yaalka amalan macne bina aadan waaye sheedan khaluubtis gabadi fi sabilillah ilahi dambi halantugo dambi da falantugo mustikada yu heesayan halanao ilakin iyo amalan nacne ilahi hatosiyo sababto geegi heesale yal fara badan geegi may nagadeena muslimiin intaaso heesale ahayen geegi may nagadeena muslimiin kuwi gaalnimada la ka dhali oo heesale yalka ahayen geegi muslimnimada so galoyan uno dhaloogayno iyo hadda higin jeedan Subhanallah. Dalogaino o din ta muslimnimada la ka dali ya gege may bahoyan may fadoyan ina fanan wa wen la adunka la ka akhonsido ina hes adunka din halako akhonsido haddi adi rabta ina adunka la ko akhonsido din halako akhonsido Qur'an ka hifdi hadiso hifdi Qur'an ka wal maana ka sheeg taas ya macnaha adduunka la ku ogaaday khair halkan ku ogaaday adduunka laakiin shar mustika geegi faa'ido ma haysino marka waxyaabooyinka munkarka uu isticmaalo in sharaarayaalka iyo baxaloogan magaalooyinka la kusoo biyooy ilaahay halan toobasheeno ilaahay halan nagado ilaahay dambi dhaaf ilaahay halan tuugo haddii geegi aad aragoyto noloshada toosinya dhoweytani walma inki jiro dibkaani ma in koyne beri dibkaasayto ilbaabka soo dhowe sabtu geega ti dhoway taani wal ma in kijor dinaanki lahir dinaanki ma eh dinaanki la karwaayo dinaanki ma eh dinaanki gengistanimada ka dhaxdi dinaanki ma eh adina dal dhaloyte marka taas hadii dib walaalka aad ka faraxdo berne ti aad taas dibkaasayto ilbaabka ti to dhowil ahay marka in karaali ahada luqad hooga yar in culusya laakiin hadii la ifahami fadla neto arinta neto clip kan hala sheegareyo fi sabilillah hala sheegareyo umada muslimiinta oo somali bantu ah sifano dalogayno ka badbad lahay dibaatooyinka ilaahay no reeb lahay somali bantu community yalka ha isku koyan qalubto hala nagada arintan kan nagnagoy maamooyinka qalubto hala nagadan niyalka hala iska safeeyo zinade hala gaabiyo geegi zinayaalka macgaalooyinka ka badadeen zina ka badadi ilaahay alla noo badbaadiyo marka walaaliyaal intaasayto macnaha an ahaay ina geegi sinso deersiyo fi sabiilillah ummadda muslimiinta nin walbana gaarsi fi sabiilillah gaarsi ilaahay ne ununa macnaha xasuusinta iyo dhiirigelinta suubiyeena ibaadadeenu suubiyeena ilaahay tilaa aqbala laakiin digo dhalooga muslimiinta oo Soomaali bantu ilaahay alla badbaadiyo dhalooga muslimiinta na kulli insha Allah toosiyo dhalooga muslimiinta na qalubti alla taahir ku dhigo maamooyinka iyo waalidiinta kulli insha Allah niyadiyo alla safeeyo ilaahay may halko ku koodne halko cid ninki kala haadi ilaahay ku wasalana dhigo unu iyo prophet maxamed sallallahu alayhi wa sallam kulli gaano wada jir alla noo dhigo سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته